taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Maat Cabdiraxmaan Aadan ayaa tababaro soo xiray dufcadii koowaad ee ciidanka asluubta, halka dufcad labaadna uu tababar u furay. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamadan ay ka mid yihiin kuwa ilaalada ka ah xabsiga dhexe ee Xamar, isagoona sheegay inay ka shaqeyn doonaan xabsiga oo 106-ka ka kooban oo dhiigga cusub ah oo ayagana hadda sibinaarka loo furay. Kuwii hore waxay qaateen 4 cishe ahayd, ayaguna 4-kii qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin xabsiga dhexe Xamar ayay ka tirsan yihiin dhammaantoodna. Waxaan u keenay dugsiga ay tababarka ku qaadan lahaayeen ayaan waxaa noga dhisnay xabsiga dhexe. Waxay ka shaqayn doonaanna waxay noqon doontaa xabsiga dhexe haddii Alle yidhaahdo. Inta waxaan ka ballan qaadaynaa oon ummadda Soomaaliyeed, shacabkeeda meel kastoo ay ku nooshahay dibad iyo gudaba, aan u faraynaa ballanqaadkaas tii maalin dhaweyd xabsiga ka dhacday inaysan mar labaad ka dhici doonin. Tababarkan ciidamada loo soo xiray ayaa socday muddo 5-4 cisho ah. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka CS, Muqdisho.